iyadoo shalay galab aan qabiil gudaha magaalada Galkacyo loogu dilay Dr. Zakariya Cabdi Jaamac oo kamid ah dhaqaatiirta magaaladaasi ka howlgalaya ayaa waxa isa soo taraya walaaciye murugta ka dhalatay dilka loo geystay dhaqtarkaasi u adeegaya bulshada Soomaaliyeed. Allahu naxariistay Dr. Zakariya ayaa kamid ah ardaydii wax ku bartay jaamacadda Balaasma ee magaalada Muqdisho kana qalin jabiyay sanadii 2020 sida uu ino sheegay Mr. Cali Haaji Cabdi Barre oo kamid ah maamulka jaamacaddaas. بسم الله الرحمن الرحيم مركو رشب الله ما سنتهي إنا لله وإنا إليه راجعون إلهي هون حريستو توف سكري عبد جامع وحكم دها أردادي جاو عادة نميستي سنة لوك لغتاني كو كل يدى كلك المريس الباج كتبنات رنتي وارين مرغاله قويسكي أهلكي بهذي وحب رشاد وكبحان وحالينا هاي صبر إيمان الله هذي كسير إن أقويها صوماليات و waxaa soo bilaabay waxbarashadii siyaasiga ahayd ila mid jaamacadeed dhameystay maanta ee kaali weyn bulshada dhexdeeda ku lahaa oo bulshada u adeegay in uu ku baxo sidaan runtii wax aad u qurxoon ma ahayn wax aad looga fajacay ahayd waxaan leenahay ummada Soomaaliyeed ee dhacdooyinka noocaan ah ee ragadii ee dhalaanka ama jiilka Soomaaliyeed gaar ahaan ku waxbartay runtii waa arin uqubadiisa leh oo ummada uga tagaya raad aad u liita marka waxaan ku boorineynaa bulshada waqaasha ama aqoonyahanka ama dadka waxgalka ah in arrimaha noocan oo kale ah laga hortago kadaba tag malahan waayo qof mar hadduu baxo wax badan soo ma kordhinayso marka waxaan leenahay inaa lillaahi wa inaa ilaahi raajicuun jaamacadda Balaasma guud ahaan maamulka iyo macallimiinta iyo ardaydaba way la tiraasayeen xalay markii qabarkan uu soo gaaray xilli dambe ayaan maqalnay runtiina soo goobtii shaqada jooga ayaa bintay ama geeriyooday waana geeri xanuunkeeda leh runtii gaar ahaan qoyskii iyo ahalkii uu ka dhashay waxaan leenahay sabar iyo iimaan annaguna waa iska sabarsiinayna dhammaanteen bulshada Soomaaliyeed in la beegsado indheergaradkooda weliba aan qabiil waqtigan la joogo iyo dhibaatada ka dhalan karta waxaa mar kale ka hadlaya Cali Haaji Cabdi Barre runtii Ilaahay subxaanahu wa ta'aala wuu ka digay ama ka deeriyaba naf bini'aadan in si xaq daraha lagu dilo dhacdada noocaan oo kale taa qoysaska Soomaaliyeed ka dhex dhacdana wax la mahadiyo maahan qoyska wax geystay dhib ku tahay kuwa loo geystay dhib ku tahay marnaba yacni wax lagu farxo ma noqon karto guud ahaan bahda waxbarashada ama jaamacadda Balaasmana nabar gooliya ayay ku tahay oo shiil fara badan oo Soomaaliyeed oo jaamacaddu waqti badan kasoo galay markii aan islahayn bulshada ayuu wax taraya runtii haddana qeyb weyn ka ahaa oo isbitaal ayuu ka shaqeynayay ku yaala magaaladaas runtii waxaan leenahay waa arrin xanuunkeeda leh si guud waxaan ku talinaynaa ummadda Soomaaliyeed ee muslimka ah ee walaalka ah in arrimaha noocan oo kaleetaha ee galaafanaya ama sababaya inay geeriyoodaan ama dunida laga yacni musaafuriyo ama la dhib loo geysto wax alla wixii noocaasoo keeni kara dhib in laga fogaado laga waantoogo dadku ay wada fadhiistaan dad walaalaha wada dhashay waaye ummad muslim ah waaye haddii adduun la isku xisaabo waayo aakhira xisaabtaala marka xisaabta yaanan meel qada laga bilaabna leenahay meel wanaagsan mar walba hala istaago ummadda ha loo turo gaar ahaan qof walba oo bulshada wax tari lahaana yaana si sahal loo dirin. Allah u naxariistay Dr. Zakariya Cabdi Jaamac ayaa qoraal u qornaa sida tan soo dhigay boggiisa Facebook 24-kii Janaayo sanadii 2020-kii. Dhiigga oo la daadiyay xaq la'aan waa dembi aad u weyn oo naar iyo cadaab xanuun badan lagu muteesanayo. Ka waran aqoonyahan rajo iyo himilo sare lahaa waqti la soo geliyay si uu meel uga soo baxo una anfaco naftiisa, ehelkiisa iyo dalkiisa uu si dhib yar u dilo mid uusan waxba ka galabsan. Allah u naxariisay dilka aanada qabiil salka ku haya ee Galkacyo loogu geystay shalay Dr. Zakariya ayaa sababay in gabi ahaanba maanta la xiro isbitaalada ku yaala magaaladaasi iyadoo dhakhaatiirta ka howlgalaya gudaha Galkacyo ay ku dhawaaqeen shaqo joojin. Onkod Aadan, Shabeelle TV, Muqdisho.